mudane gudoomiye ani muraaxadadaydu kolay wax badan waa laga yidhi ku dheeraan maayo marka hore aad baan muxuu ahaa runtii u bogaadinayaa wasaaradda iyo guddiga muxuu ahaa ayaku runtii iska soo kaashaday arrintan muxuu ahaa ayaye shirkadaha ama muxuu ahaa ayaye shirkadaha maalgashiga shirkadaha soomaaliya xeerka shirkadaha ama company loga runtii qaab wanaagsan oo afsoomaali qurux badan ayuu runtii ku qoran yahay waxaanan isleeyahay nidaamka ama xeerarka kambaniyada ee dalkeenna ama maaliyadda guud ahaan wuxuu ku qornaan jiray luuqado shisheeye ayuu ku qornaan jiray ama ingiliish ha noqoto ama talyaani ha noqoto ayay mogtay ku qornaan jireen waa un xilligii ugu horreeyey ama mogtay shuruucdeenna maaliyadda iyo kambaniyada iyo ganacsigaba guud ahaan loo bedelo muxuu ahaayey af soomaali dhaba inaynu ka dhigno inkastoo marar badan isku day uu jiray laakiin haddana inta badan wuxuu ku qornaan jiray muxuu ahaayey luuqadaha kale ee ajnabiga ku qornaan jiray marka sidaa darteed xagga af soomaaliga lagu qoray waxaad moodaa inuu runtii in badan ay rakiig uu soo gelayo oo mogtay maadaama ay luuqadeennu aan u dhisnayn ay muxuu ahaa u yar adag yahay luuqadda ama fahamkii aanu soo dhoweynaynin meelaha qaarkoodna sida mogtay xuruufteena aanu isticmaalo inay muxuu ahaa ay ka duwan tahay sida erebixinteena aan u isticmaalo ay aada uga duwan tahay sida muxuu ahaay ama sharciga ugu qoran yahay ama adduunka runtii looga isticmaalo waxaan odhan lahaa maadaama company logo uu mogtahay ay tahay wax laga dheehan karo nidaamka maalgashi ee dalka iyo shirkadaha laga dheehan karo waxaanuun odhan lahaa in la helo buukan la mid ah oo muxuu ahaa runtii ku qoran ingiliish ku qoran oo mogtahay si uu standard noqdo maxaa yeelay dee waxaynu la tacaamulaynaana adduunkii kalena waynu la shaqaynaynaa dalkeenna in maalgashi lagu sameeyana waynu rabnaa marka in la iswaafajiyo af soomaaliga muxuu ahaa buugga af soomaaliga iyo buug muxuu ahaa kale oo orijinkii asalkiisii noqon kara oo muxuu ahaa ingiliish lagu diyaariyo ama luuqadaha kale dee dunida aynu la tacaamulayno lagu diyaariyaay inuu muxuu ahaa u jiro oo markaa layswaafajiyo waayo hadda imika markaad af soomaaliga akhrido dee muxuu ahaayey inuu mogtay u tixraac yeesho ama mogtay meel laga dheegan karo oo standardkii caalamigii sideebuu mogtay ma yahay mise ma aha af soomaaligii saad ugu qiimeyn kartaa aada buu runtii u adag tahay marka waxaan soo jeedin lahaa anagu sidaan sameyno shuruucda ama shuruucda maaliyadda ee kale wasaare muxuu ahaa guddi maaliyadeen lasoo gudbiyaa inta badan saan uga shaqayno ah inuu ka af soomaaligiina uu jiro ka ingiliishkiina uu jiro muxuu ahaa runtii laysla eego caalami ahaan inay mogtay kambaniyadii markaa ay kusoo dhiiran karaan asalka waxaa la ansixinaya waa af soomaaliga innaga baarlamaan aan ansixinaynaa laakiin inuu jiro oo adduunkii lafteedii kalena aan u sharaxi karo muxuu ahaayey nidaamkeenna kambaniga mogtay uu muxuu ahaaye ku habaysan yahay haddii aan muxuu ahaa usoo idhaahdo qodobada kolley waqti gaaban baan runtii u helay inaan muxuu ahaa yar fiirfiiriyo waxaanuun isleehay markaan qodobada qodobkii lixaad oo kale noocyada shirkadaha noocyada shirkaduhu inta waa ka ballaadhan yihiin shirkado badan baa jira adduunku noocyo kala duwan buunu isticmaalaa nidaamkeenna shirkadaha ee jira ee muxuu ahaay ama bangiyadeennu isticmaalaanna waxaa laga yaabaa inay mogtay qaybo badan oo halkan aanay kuba jirin ayaa laga yaabaa oo mogtay shirkadaha ka midka ah masalan bangiyada maanta dalkeenna ka jiroo kale shirkadaha isticmaalaan ama ha noqoto ay ku magacaabaan mudaaraba ku magacaabaan ama mushaaraka ku magacaabaan ama tuo muxuu ahaay noocyo kala duwan oo kuwa muruqmaala ha noqoto kuwa muxuu ahaay maal isku darsaday ha noqoto iyaga laftooda waa nooc kambaniyo waashaadana in la dhammaystiraay innagoo shuruucdeenna dalka muxuu ahaa runtii iyo bangiyada jira lafteed muxuu ahaay wax badan oo sharikaado isticmaalaan ku salaynayna inaynu halkan muxuu ahaay soo gelina waa muhiim weeye waxaa la yidhi masalan shirkad labuun baa la sheegay shirkad gaar ah shirkad gaar loo leeyahay iyo oo ah shirkad sahlan waa shirkad uu leeyahay shaqsi qoys iyo saaxiibo kooban halkaa waxaan u malaynayaa halka iyadu waxay u baahan tahay ama in laga dhigo ayay u baahan tahay
حيالي شركته واحد نقولها شركة هل شخصية لي هاي شركة هل قيس لي هو فاميلي كمبني ونقول كرا هل قيسية لي هاي ونقول كرا شركة صاحبة كوبان لي هنا موقتها ليميتد نمبر أو هاي هنتي بعد نبيسي أما موقتها لي هنا ونقول كرا مركا هالك شركة قيس هي صاحبة كوبان وحكينيسا إنه قيسكو لقام أي صاحبة كوبان لقام مارمانو تاي أو يسرع سينهن أي كديكيسا marka waa meelaha iyada iyo amadu hadii jeer ay ku kala duwan xagga sharciga hadii aanad si dhab ah uga jeedin aan moogtahay tirado iyo intaas ay ka kooban tahay waxa inta badan moogta shuruucda isticmaala ama waa or hadii jeer moogtahay ayuu isticmaala marka shirkadda weyne oo muxuu aruntii lagu sheegay inayna moogtahay xubnaha shirkaduna aanay ka badnayn konton aan ay ka badnayn shirkadu markii company la sameeyo company ga boqolaal baa moogtahay ya saamilay ka noqon kara maraday muxuu ahaay shirkada u furan dadweynaha tahay oo umada u furan shirkadu waxay noqon kartaa inay boqolaal iyo in ka badanba ay muxuu ahaay noqon karaan maanta misal shirkada hormood hadii la yiraahdo imisa saamilay ka muxuu ahaay waa tiradood aad u badan marka hadaad ku soo koobto muxuu ahaay shirkadii inay muxuu ahaay saamilaydii konton kaliya tahayeen taas waxa laga yaabaa waaqici jiray xitaa laftiisa inay muxuu ahaay wax badan ay isdhaafayaan marka in bal arinta lafteeda muxuu ahaay in konton kaliya inay ku koobnaadaan lafteeda in muxuu ahaay la fiiriyo dib loo eego marka in la badiyo noocyada shirkadaha oo bal horta ay noqoto comprehensive inay shirkaduhu ay moogtahay noocyo kala duwan oo fara badan baa ayaa jiri kara oo ujeedooyin kala duwan iyo qaabab kala duwan laysku muxuu ahaay laysku kaashado maxaa yeelay bankiga laftiisu waa moogtay waa company moogtay company ahaan buu ku dhisan yahay marka bunuugta dhisan intee baa saamiley ka ah oo marka muxuu ahaay shirkadahaasi kambaniyadaas ku jira waa mid muxuu ahaayey waa muhiim wey marka an waxaan isleeyahay kulli in muxuu ahaay meelaha laga fiirfiirsho waxaananu mugtadii la yidhaahdo qodob qodob haddaan u fiirino waxaan malaynaya inay waqti dheer qaadanayse intaan soo akhriyo waxaan u gudbin doonaa guddiga ayaan muxuu ahaay runtii in loo gudbiyo u baahan tahay si aan u fursad u siiyo muxuu ahaay asxaabta kale ka hadli doonta muxuu ahaay xildhibaanada kale ka hadli doona laakiin middaan isleeyahay waxa weeye waxaananu mugti maalin dhaweydna halkan waan ka idhiye mar aan ka shaqeynayna commercial loga oo moogta ingiliishkiisa iyo waxaan aynay soomaaligiisa marka ingiliishkiisii ayaa moogta waxaanu la tashanaynay khubara marka ajnabiya oo caalamiya ayaa la tashanaynay khubaradii waxay soo saareen in sharcigan commercial logii uu muxuu ahaayey uu qadiim yahay waqtigii hore jiray xilligan aan lagu dhaqmi karaynin oo markaas muxuu ahaayey uu ka soo jeeday xilligii siyaad barre oo isaguna xilligii xayla salaase uu ka soo jeeday xayla salaasena uu ka soo qaatay muusaliini marka waxa la odhan jiray waa protectionismkii marketine logii buu ahaa mugta marka marketine logii xilligii muusaliini jiray oo kale haddii aad sidiisi usoo qaadato wuxuu noqonaya waxaana shaqaynayn buu noqonaya oo mofi adduunkan hadda iminka aan ku shaqaynayn marka saa darteed buu ingiliishku muhiim u yahay inuu la jaan qaadayo adduunyada kambaniyada iyo nidaamyada jira fududeynayana muxuu ahaay nidaamka ganacsiga ee furashada in qof dadku furtaan kambaniya furtaan ay fududeynayso imika waxaa la yidhaahdaa one step moogtahay ama one stop muxuu ahaay shopping ayaa jira moogto meel qudhaad inkastoo hadda maalin dhaweyd ee wasaaradda runtii aanu hambalyeynayo in arrintaa diyaarinaysay meel umareena garan laakiin aad u runtii waa arrin muhiima in sida ugu fudud loo furan karo kambaniyada oo muxuu ahaay intii meel qura aad ka helaysay applicationskiisi iyo wixii u baahanaysay oo dhan iyo fiidaad ku bixinaysay oo saacado gudahood bankiga kuu rajistar garaysay marka waxaan isleeyahay bal aad ha loo fiirsho muxuu ahaayey sharciga hanan la jaan qaado muxuu ahaayey nidaamka muxuu ahaayey kambaniyada caalamiga hanan la jaan qaado waa mahadsantiin asalaamu calaykum.